ii ne kala hagayay muddo 5 sanadood ay halkan joogno inaan si degan oo taxadar leh u dul istaagayno waan aad baan ugu faraxsanahay waxaan halkan dhowr qodob dul istaagi doonaa oo isleeyahay ma la waxay u baahan yihiin kaabis ama in lagu soo daro xiroosaadka qodobka shanaad farqadiisa koowaad waxay tilmaamaysaa fadhiga ugu horeeya ee goluhu wuxuu ku furmi karaa laba meel saddex meelood oo laba meelood ka mid ah waxay isleeyahay farqadaasi waxay si toos ah uga hor imanaysaa dastuurka qodobka 54-aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in fadhiyada goluhu ku furmayaan kala badh in ka badan marka waxaan isleeyahay qodobkaasi in halkaa dib looga soo celiyo oo laga dhigo absolute majority sababtu tahay waxaan isleeyahay fadhiga ugu horeeya goluhu aad buu xasaasiyad badan yahay haddii la yidhaahdo waxaa lagu furayaa golaha laba meelood oo saddex meelood waxay keensan kartaa iyadoo gruub la yahay kolka la arko se loo qaybsan yahay in golihiiba furmi waayo oo cidda fadhiisanaysa ay noqoto cidda heshay oo keliya 50 xildhibaan marka haddii 72 xildhibaan ay dhinac maraan golahaas wuxuu noqonayaa inuu inoo furmin marka taasi waxay keeni kartaa waa isleeyahay caqabad oo waa in laga saaro oo lagu soo celiyo absolute majority-gii waxaan kaloo doonayaa in halkaa qodobka shanaad lagu soo daro maxaa laga yeelayaa oo iyaduna u baahan in la caddeeyo haddii yeedhmadii madaxweynaha iyo kulankii maalinta 54-aad goluhu iskii u fadhiisanayay iyo farqadan ay ku soo dareen xubnaheennii inooga soo shaqaynaya guurtida haddii goluhii ku furmi waayo oo uu yeedhmada madaxweynaha iyo iskiiba u furmi waayo golihii maxaa la yeelayaa maxaa looga gudbayaa sidee loo xalinayaa waxaa kaloo doonaya farqada iyadana isleeyahay malaa waa muhiim in lagu daro maalinta 54-aad ee goluhu kolku madaxweynuhu soddonkiisii ciise ka dhacdo goluhu maalinta 54-aad buu iskii u fadhiisanayaa haddii maalinta 54-aad ee goluhu iskii u fadhiisanayaa ay ku beeganto maalin qaranku fasax yahay ama iid ay tahay ama maalin qaran oo la xusayo oo eedin maya tahay iyadana maxaa lagu xalinayaa yaa awood u leh inuu bedelo oo uu bedelo maalin kaloo ku habboon ama maalin kaloo shaqo farqada xubnaheennii 15-ka ahaa guddoomiyuhu uu saaray waxay ku soo kordhiyeen in golaha guurtidu u yeedhi karto anigu raay ahaan waxaan qabaa halkaa golaha guurtida maalinta 54-aad hadduu goluhu isku iman waayo maadaama laba golo oo shaqo wadaag oo baarlamaan ay isku nahay inayna ku habboonayn ay kaga habboon tahay guddoomiyaha maxkamadda sare in la yidhaahdo maadaama uu xusay fadhiga ugu horeeya inuu furayo guddoomiyaha maxkamaddu oo isagu furitaanka leeyahay in isaga laftiisana yeedhmada la siiyo oo aynu halka ku siino qodobka farqada 7-aad waxaan isleeyahay habka loo dooranayo guddoomiyaha shirka shirgudoonka loo dooranayo waxaa guddoominaya sida xeer hoosaadkeenu imika muujinayo xubinta ugu daada weyn waxaa qabaa inay muhiim tahay in la caddeeyo awoodaha uu yeelanayo guddoomiyahaasi ma wuxuu yeelanayaa awoodihii rasmiga ahaayee sbiikarka baarlamaanku uu lahaa mise awoodihiisu way xadidan yihiin waxaan qabaa in la taxo awoodaha maalinta iyo waqtigaa yare guddoonka la dooranayo ee uu yeelanayo tusaale ahaan ma yeelanayaa xildhibaanku mudanaha guddoomiyuhu inuu mudanaha uu doono uu ka saari karo shirka oo bannaanka dhigi karo waxaan isleeyahay waa mid u baahan in hoos loo yar eego xilliga la codaynayo waynu isla ognahay mudanaha ugu daaweynideysaynu curfigeenna ka dhalatay wuu codeeyaa laakiin xeeroosaadkeena inooguma qornaa waxaan isleeyahay waa qasab in xeeroosaadkeena lagu caddeeyo si aynu khilaaf dambe uga badbaadno mudanaha jeergaraynaya ma codaynaya mise ma codaynayo in xeeroosaadkeena inoogu caddaato haddii uu codeeyo oo golihii isleegaado sidii xildhibaan maxamed abiyu sheegay oo 14-14 xildhibaanadii noqdaan maxaa lagu kala saarayaa isagana in la siiyo casting votekii oo guddoomiyaha markaa jirka jeergaraynaya uu isaguna casting vote yeesho
kaasina waa qodob. Qodobka lixaad waxaan la qabaa saaxiibadaydii iga horeeyey habka kala horeysiinta musharaxiinta. Waxaan isleeyahay way qoreen, laakiin siday u qoreen ma cadda. Guddoomiyaha iyo ku-xigeen xagga ugu hooseysa ma ka akhriyayaa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu waxaa loo kala horeysiinayaa sida ay magacyadoodu u kala horeeyaan ayay noo qoran. Sida magacyadoodu u kala horeeyaan maxay noqonaysaa? Ma sida alifaabeed bay noqonaysaa? Ma sidii liisii komishinku soo gudbiyeen bay noqonaysaa halkan lagu keenay? Ma waxay noqonaysaa sida xoghayntu ay u qorto oo ay u soo kala horeysiiso? Marka halka waxay u baahan tahay in la caddeeyo oo weliba alifaabeed lagu caddeeyo. Alifaabeedka laftiisa waxaynu u baahannahay inaan choice la siinoon gaab halkaa laga bannayne, in la caddeeyo la yidhaha alifaabeedka lagu qoraya waa Soomaali oo Soomaali lagu kala baxo, oo labada mudane ee tartamaya af Soomaali magacyadooda loo eego ee aan Ingiriisi loo eegin si aan gaabin meesha u iman. Kaasina halkaasan taas aan dhigi lahaa. Qodobka farqada 15-aad isla qodobka lixaad waxaa ku jirtay dhaarta guddoomiyaha. Marka guddoomiyaha la doorto, guddoomiyaha ma loo baahan yahay in la dhaariyo oo dhaar cusub la sameeyo? Xeerosaadkeena hore way ku jirtay, laakiin guddoomiyaha way ka saareen. Anigu waxaan qabaa inay muhiim tahay in dhaarta guddoomiyaha dib loo dhaariyo oo isaguna dhaarto. Waxaa kale oo ku dari lahaa dhaarta xoghayaha ee guddoomiyuhu dhaarinayo inayna noqonin dhaarta lagu dhaarinayo xubnaha electric ee la doorto ee loogu qoro xeer hoosaadkeenan iyo xeerkan iminka la soo shaqaalaha qaybta shaqaalaha, in lagu qoro dhaar waafaqsan shaqadiisa oo lagu dhaariyo dhaar shaqadiisa waafaqsan. Qodobka 7-aad qaabdhismeedka golaha, anigu waxaan qabaa in laga saaro shirgudoon, eriga shirgudoon, sababtu tahay xeer hoosaadkeenan meel alla meel uu shirgudoon awood uu leeyahay iyo shaqo uu qabanayo oo wada jiri ay kaga jirtaa ma jirto. Marka sababtaa waxaan leeyahay, maadaama shaqo aynu ku cayimayno halkan ku jirta aanay jirin, in laga saaro structure-ka shirgudoon oo loo qoro guddoomiye xogeenka koowaad iyo guddoomiye xogeenka labaad, in hab caynkaasa loo qoro. Qodobka 15-aad waxaa la qabaa xildhibaanadii iga horreeyay, maamuuska xildhibaanka. Waxay noo damaanad qaaday maamuuska xildhibaanka dastuurkeena qaranka, qodobka 94-aad faqadiisa 3-aad, xildhibaanka lama baari karo. Isla xeer hoosaadkeenana wuxuu noo damaanad qaadaya qaybta muxuu ahaa qodobka 15-aad faqadiisa 3-aad, waxay noo damaanad qaadaysaa isla xeer hoosaadkan ku qorani inaan xildhibaanka la baari karin. Marka anigu waxaan la qabaa inaan xildhibaanka, maadaama gurigiisa, gaadhigiisa iyo naftiisa aan la baari karin, aan golihii iyo halkii uu ku shaqeynayo inaan aan la odhanin ha lagu baaro, oo waxay ku noqonaysaa ceeb xildhibaankii iyo xasaanadii xildhibaankaba. Taa beddelkeeda, si amniga golaha loo sugo, waxaan odhan lahaa ha la adkeeyo oo xeer ciqaabeed xeer hoosaadkan aynu ku qoranno ciqaab ka dhalan karta mudanaha hub la soo gala golaha, maadaama si baaridii looga badbaado. Waa in la yidhaahdaa haddii mudanaha ay dhacdo inuu hub la soo gala golaha, ciqaabtaasa ka dhalan karta. Taana in sidaa la yidhaahdo ayaan soo jeedin lahaa. Xagga saacadaha golaha, waxaan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey inaan goluhu 8-12 duhurnimo inuu shaqeeyo aynana fahayn. Halkaynu eegno dee shaqooyinka inoo yaalla, markaynu eegno maadaama aynu inagu waajibinayno xeerar 8 saacadood ku waajibinaya laamihii dowladda, inaynu nidhaaho inagu 3 saacadood baynu shaqaynaynaa waxay noqonaysaa bay la tahay unfair. Waa inaynu inagu iska bilowno. Marka anigu waxaan odhan lahaa halkaa qodobka 8-12 in lagu bedelo 8-3 galabnimo oo la raaciyo ilaa inta ay shaqa taalo, lama rawixi karo ilaa 3 galabnimo oo fakaagaraynu 12 ku rawaxayna meesha laga saaro. Haddii aan maalinta hadda ajandaynoo oolin 12-10 una rawixi karnaa, laakiin hadday shaqa taalo waa in lagu caddeeyo inaan ilaa 3 galabnimo oo si aynu 8-saacado ugu yaraan wax u dhow aynu u dhamaysan karno, ilaa 3 galabnimo aynu shaqayn karno. Kaana waa xagga timeka. Qodobka xasaanada xildhibaanka, qodobka 15-aad, faqadiisa 5-aad, wa
waxaan qabaa xasaanada xildhibaanka xeer hoosaadkeenii hore wuxuu qorayay in absolute majority lagaga qaadi karo xasaanada xildhibaanka. Guddideenni waxay ka soo dhigeen saddex meelood oo laba meelood in lagaga qaadi karo, taasoon isleeyay waa unfair oo waxay fogeynaysaa in mudanihii ku xadgudba sharciga ama xeer hoosaadkeenna ha ahaato ama dastuurkeenna qaranka ha ahaato ama shareecadeena islaamka ha ahaato in aynu tallaabo ka qaadi kari weyno. Mudanaha kolka la yidhaahdo 55 ayaa xasaanadiisa qaadaya, waxay noqonaysaa meel aad u fog oo aan laga qaadi karayn. Marka waxaan qabaa si ay fayr u noqoto in la keeno kala badh in ka badan in mudanaha ay ka qaadi karaan xasaanada. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.